waxaan halkan isugu nimid wariyaasha ka howlgala dhammaan warbaahinta kala gedisan ee ku taala dalka soomaaliya, wakiilna uga ah magaalada baydhabo. Waxay isugu jiraan telefishinno, waxay isugu jiraan raadiyaal, waxay isugu jiraan websaydyo iyo baraha bulshada. isma lahayn saacaddan halkan ay isugu imaan doonaan. Mid walba wuxuu saaki ku soo galaay shaqo weliba lagu casuumay, lagu soo wargeliyey sidii wanaagsaneyd ee loo soo wargeliyey, laakiin shaqadoodii maysan u gudanin. taas marka waxa ay ku tusaysaa kala war qaadasho la-aanta ka jirta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan dhinaca warfaafinta iyo brotokoolka madaxtooyada. saakay markay soo degayeen wafuudda galgedisan, wariyaasha waxaa lagu bilaabay xagardaamo, cagajuglayn iyo qaarkood kalarka la qabanay. maalin walbana waa ku dulqaadan jirnay annagoo weliba samir muujinayna oo leh waxaatiin indhihii bulshada ha horseedina dhibaato iyo magac xumo soo gaara maamulka Koonfur Galbeed. tii iyada ahayd iyadoo ballaaran ayaa maanta noo timid oo weliba na gaarsiisay in wariye ka mid ah wariyaasha bastoolad loola soo baxo, iyadoo ay arkayaan mas-uuliyiintii maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo weliba heer qaran ayaan darro waaya runtii, oo soo noqnoqotay qaarkood ka ilmaysiisay. waxaa soo kalena waxay keentay in wariyaashii maanta halkan isugu yimaadaan. ugu badnaanna maantay saxafiyiinta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ka dhacay shir weynaha amniga qaranka Soomaaliya, oo ay u guntanaayeen oo ay rabeen saxafiyiinteedu in ay sida ugu habboon ay u tabiyaan waxa ka soo baxaya shirkaas oo ay bulshadu u baahan tahay. waxaa maanta ka hor istaagay ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa ilaalada ka madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, gaar ahaan sarkaal ka tirsan nabad sugidda, ayaa dhibaatooyin ba'an u geystay saxafiyiinta. sawir qaade Sid Cali Muuse Maxamed ayuu gacan u qaaday, wuxuu u diiday ka hor istaagay hoolkii ay ogolay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ka soo degay elboorka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo, halkaa laga soo wada raacay lana yimid madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. halkaas ayaa guud ahaanna laga hor istaagay inaan gudaha u galno meesha uu madaxweynaha kula kulmayo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba Sheekh Shaakir oo ahlu sana ka socday, oo dhammaantood ka soo horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. nabad sugudda dadku tirsan iyo feeri wariyaashii intii wariye feer leelaseeda soo kaa marid isweeda gacan qaadan, haddana markiisu murumi idil kortama guda gale eray bastoolad madal ku saara iyo geeka dheedey. kadib soo dhaweyntii markii madaxtooyada la yimidna, arrintu waxay isu beddeshay in feer iyo laad iyo bastoolad in dadka madax loogu qaraaco. marka wixii meesha ka dhacayna cid ka qarsaaneed ma jirin. wixii mas-uuliyiin ahaa iyo wixii wariyaal ahaa iyo wixii ciidan ahaa iyo wixii kor ka yimid wax loo wada jeeday ahaayeen in heer saraakiishii basugidii madaxtooyada bastoolad wariyaasha ay la soo baxaan oo laga qabqabto, taliyaashii madaxtooyada in feer iyo laad wariyaashu ay la dhacaan, in laga celceliyo, in wax naga dhagaysan waayaan, in dulqaadka aan ku shaqaynaynay iyo dhabar adeeg wariyaasha ay soo sameeyeen la arki waayo, aad baan ugu xunnahay ka saxafiyiin Koonfur Galbeed ahaan. waan cambaaraynaynaa dhexaysay oo la yidhi ka baxa meeshan kaamirooyinkii laguma arki karo, wariye laguma arki karo, banaankan joognaa, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Koonfur Galbeedna intii aan aamusi karnay oo dulqaadan karnayna waan dulqaadanay, dulqaadkana weli waan leenahay. laakiin wixii maanta dhacay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka faafinta inay si degdeg ah wax u qabtaan, muddo toddobaad ahna wariyaasha shaqo joojinay ku dhawaaqeen shirkaasna maadaama naga mamnuucay oo inaan wax qabsanana qaabkaasa ugu soo baxnay. marka aad u mahadsan tihiin. waxaan kaloo halkan codsi ugu jeedinayaa madaxda TV-da kala duwan iyo warbaahinta kala duwan ee dalka ku yaala iyo kuwa banaanka ku yaala, dadkan dhabar adeeg bay idinku shaqaynayeen, marxalad kala duwan bay ku shaqaynayeen. waxaa ku dhacay haddaad dareemi weysaan
qofkii maanta madaxweynadaas joogay ayaa arkay oo dareemi kara dhabar adeega inuu shaqeynayeen marxaladda adag aan idinku soo shaqeynay haddaan ugu ixtiraami weysaan idankana maxaa la yidhaahdaa waxaan rajaynaynaa inay arki doontaan dhibkan ugu dhacay codkeenana maxaa la yidhahdaa ixtiraami doontiin waxaan intaasaa dardaaran u jeedinayaa tv-da kala duwan iyo idaacadaha iyo dhammaan warbaahinta saxaftigana waa xor ixtiraam buu mudan yahay marka ilaa amar dambe oo madaxweynaha arrintaas uu ka gelayo iyo wasiirkana qaabkaas bay madaxtooyada noogu mamnuuceen tiimka oo maanta barnaamijkaas abaabulay iyo nabadsugidii iyo ciidankii iyo wixii saas sameeyey annagana heerkan baan joognaa inaan hadalno wixii dhibkan ugu dhacaan sheegay marka